kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa talaado taariikhdu waxay ku beegantahay 6da bisha 10aad ee October sanadka 2020 qodobada wararka ee maanta idin heyno kuwada ugu waaweyn waxa kamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo faahfaahin ka bixiyay laba kulan oo aan horey loo ogeyn oo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hay'adaha kala ah Human Rights Watch, Amnesty International iyo CPJ oo warqad canaana u diray madaxweyne Farmaajo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo la xiriira dhagaxaanta ku xiran jidadka magaalada caasimadda Muqdisho dawladda Ingiriiska oo xayirtay hantida wadaadka Xasan Daahir Aways oo Muqdisho xabsi guri ku ah iyo afhayeenka aqalka caadi ee dawladda Mareykanka oo laga helay coronavirus waa hagaag daawadayaal intaas aad daawatan xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn imikan ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee kanalkeena YouTube-ka xulashada wararka subscribe noo saaro gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelinno waad mahadsantiin idinkuna muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena ay ku kala u daawadaan marka la soo dhawaado waxaan ku bilaabayaa maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay laba kulan oo aan horey loo ogeyn oo uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ah hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheer iyo ka bixiyay kulamo uu sheegay inay dhex mareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo wareysi gaar ah bixinaya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kulan yeesheen laba mar oo kaliya tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada dalka. Waxa uu xusay in labadaasi kulan ay dhaceen kadib markii madaxweyne Farmaajo loo doortay xilka uu hadda hayo gaar ahaan intii lagu guda jiray bishii February ee sanadkii 2017kii kulanka koobaad ee Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhacay hoteelka Jazeera kaasi oo ku yimid martiqaad uu fidiyay madaxweynuhu isla markaana ku qotamay hambalyo iyo talasiin sida uu sheegay dhinaca kale waxa uu sheegay in kulankoodii labaad uu yimid markii uu madaxweyne Farmaajo uu baadi goobayay ra'iisul wasaarihiisii u horeeyay ee la shaqeyn lahaa kaasi oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya waxaan ka badnay 30 daqiiqo ayaan sheekaysanay horeyna waynu isku naqeynay iskuma aanan cusbayn marka madaxweynuhu waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha wax calaf ah tahay ayuu yiri maadaama uu sheegay in dadka agdhow xilliga Farmaajo ay isagu arkayeen shaqsiga ee ku munaasabka ah xilkaasi waxa uu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynuhu uu xilligaas u sheegay inuusan filayn in markaasi xilka dalka ugu sarreeya loo dooranayo isagoona xusay inuu isku halleynayo tiro yar oo xildhibaano ah sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame iyo madaxweyne Farmaajo ayaa isku dhowaa xilligii lagu jiray tartankii madaxtinimada ee uu ku soo baxay madaxweynuhu xilligaasi oo ay ku mideysnaayeen sidii booska ay uga tuuri lahaayeen Xasan Sheikh Maxamuud walow xilligan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame uu si aad ah u mucaarado xukuumadda Farmaajo dhinaca kalena hay'adaha Human Rights Watch, Amnesty International iyo CPJ ayaa warqad waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo hay'adaha caalamiga ah ee u doodo xuquuqda bani aadanka iyo xorriyadda saxaafadda ee Human Rights Watch, Amnesty International iyo hay'adda kale ee CPJ ayaa qoraal toos ah waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka ayaa si faahfaahsan uga hadlaya xaaladda xorriyadda saxaafadda iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeya xaaladaha adag ee dalka waxayna sheegeen inay ka xun yihiin ee hadallo dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo oo ku saabsanaa in qaar ka mid ah wariyayaasha ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab xeerka saxaafadda ee ay sheegeen inay ku jiraan qodobo halis ku ah xorriyadda saxaafadda oo keeni kara in saxafiyiinta loo raaco dambiyo ciqaabeed taasoo ka hor imaanaysa ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ee hore kuna saabsanaa inaan saxafiyiinta loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed hay'adaha Human Rights Watch, Amnesty International iyo CPJ waxay ugu baaqeen madaxweyne Farmaajo inkastoo waqtigiisu uu aad u yar yahay haddana inuu dib u eegis oo u diro qodobada qaar ee ku jira xeerka saxaafadda kuwaasoo ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda iyo xeerka ee caalamiga ah waxaa kale oo ay hay'adahaasi soo jeediyeen talooyin ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xorriyadda saxaafadda loona damaanad qaadi lahaa amniga saxafiyiinta oo ay ku jirto in hay'adaha garsoorka joojiyaan maxkamadeynta saxafiyiinta iyo dembiyada markaasi ay ku soo oogayaan wariyayaasha Soomaaliyeed markaana waxaynu eegaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo la xiriira dhagaxaanta ee yaala jidadka Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaciyay inay wadaan qorshihii u dambeeyay ee lagu furi lahaa dhammaan jidadka xiran ee magaalada Muqdisho xilli saacadii la soo dhaafay xaafadaha qaar laga qaaday dhagaxaantii ee lagu jaray wadooyinka
قدومي عمر فلش أيها الشيء إن تضبات كان جديه سي أرنتان كسو جبجبين دونان سيدا وبلن قاعدي وحقو حسي إن هري سيدان أوكلي وبلن قاعدي بلسي أي جرين دروف أمني أو سامي حواي إنو فليو بلن قاعد كاس أو نجاح دلقا قاعدو ودوين كأي مركعسي أي كوكو أيهين مقدشوب سند كهر مركي حلكان لو مقعبي عمر فلش وحو سيدان وكالي او بلان قاعدي ان داقا حانتا لغا قاعدي دونو ودوين كمقالاد مقدشو او ديبات بادان اي دادكو كو قبان بلسي دووان ايو مركاسي اي سند قوردي كوباد اي حلهين تيسا اي كشاعيي انو كو قول درستي فلينتا بلان قاعد كاس هاد دو وحو شاقي قدوميو انو سعودو قرشال لغو قاعدي يو داقا حانتا اي كو قوان انتا بادان ودوين كعاسمد يوضو اي قرب سعودان قرشيال امنيم هذا قدوميه قبل كبنادر عمر فلش ايه كسو اده ايه ايه او قار كامي ده ازغو سيدا مقدشو ايه لغسيكي ايه لغا حانتي تي لي ان كبادان سند كي لسو دافي ازغو سيدا ايه دولاد سوماليا ايه لغا حانتا كا قاعدو حا كامي ده كي بي بي ترابونك ديكفير ايه قيبا كاتر سند دقمده وده چير قبل كبنادر وحانا لغي ايه قوبا كالي او جد عديال او بادان دولادا انجريس كان وحي امر كوب بحسي ان حيراد لغو سمعيو هانتيدا وداد كا اوحرن دولادا سوماليا اليرادو شيخ حسن داهر اويس دولادا انجريس كا ايا امرتي ان حسن داهر اويس لغو درو ليس كا سدح بقولو قوف او هانتيدو دا لحير ايو ما دام او يهي مسكح دي اي كوحا ارقاق حسادة اي سوماليا شيخ حسن داهر اويس او كجرا حبسيق النزا تان ايو labukun afar iyo tobanki ayaa hadda ka mid noqday dadka ee blacklistiga ugu jira dawladda Ingiriiska isagoo lacagta dibadda u taala la xayiray gaar ahaan gudaha UK iyo dalalka Europe sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Financial lama oga in Hassan Daahir Aways ay lacag u taalo bangiyada ee dibadda ah laakiin waxay go'aanka dawladda Ingiriiska muujinaysaa in hanti uu ku leeyahay meel ka baxsan Soomaaliya taasina ay suurtagal ka dhigayso in amarkan uu saameyn markaas ku yeesho wadaadka ku xiran Muqdisho waxa uu kamid ahaa aasaasayaashii ee maxkamadihi islaamiga oo ay ka farcameen markii la burburiyay 2007 kooxda Al-Shabaab oo hadda noqotay mid ugu halista badan geeska Afrika taasoo xiriir la leh ururweynaha Al-Qaacida sababta muddada dheer xabsiga loogu hayo ee wadaadka Hassan Daahir waxa ugu waaweyn inuu diiday inuu ka tanaasulo fikirka argagixisada oo uu cadeeyay inuu san Al-Shabaab ka mid ahayn iyo inuu cambaareeyo falalka argagixisada ah ee kooxdaasi ugu dambeyntiina afayeenka aqalka cad ee dawladda Mareykanka ayaa laga helay cudurka coronavirus afayeenka aqalka cad ee Mareykanka haweeneyda lagu magacaabo MCN ayaa shaacisay in laga helay cudurka safmarka ah ee coronavirus MCN oo qoraal kooban ee markaasii soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in marar hore laga qaaday tijaabada cudurkan balse baaritaankii u dambeeyay uu cadeeyay inay cudurka qaaday marka laga reebo in laga helay fayraska ma jirin ilaa hadda calaamado muujinaya cudurkan oo aan isku arkay waxaan galay xaalad karantiil ah ayay tiri haweeneyda afayeenka ka aqalka cad ee Mareykanka Waraysi ay qorsheynaysaa inay siiso TV-ga Focus News ayaa la joojiyay kadib markii cudurka laga helay waxayna noqonaysaa sarkaalkii ugu dambeeyay ee aqalka cad ka tirsan oo cudurkan uu ku dhaco Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isbitaal la geeyay Sabtidii kadib markii jimcihii isaga iyo xaaskiisa laga helay COVID-19 waxaana ka soo horreeyay mas'uuliyiin kale oo laga helay cudurkan kuwaas oo ka tirsan aqalka cad ee dalkaasi looga arrimiyo cudurka COVID-19 ayaa markaasi soo dilaacay ama soo ifbaxay ee dhamaadkii ee 2019kii iyadoo lagu arkay qaybo kamid ah ee gobolka Wuhan ee dalweynaha Shiinaha inkastoo markii dambe uu ku fiday dhammaan caalamka iyadoo faraba aan uu markii dambe u geystay ee wadamo uu markaasi ugu horeeyo ee Mareykanka oo haatan ah wadanka ugu badan ee ay cudurka coronavirus dadku ugu geeriyoodeen sidoo kalena tira aad u fara badan ayaa laga diiwaan galiyay Mareykanka madaxweena Trump ayaa hore u sheegay in cudurkan uusan waxba dhaamin hargabka balse ugu dambeyn isaga ayuu markaasii ku dhacay waxaana haatan soo dhaw doorashada ee guud ee dalkaasi Mareykanka oo la filayo in 3 November loo dhaqaaqo waxaana Trump oo haatan xanuunsan markaasii uu tartan adag la gali doonaa murashaxa Joe Biden oo ay si aada markaasii isku hayaana waxaan la ogeyn in doorashada guud ee ka dhacaysa ee dalka Mareykanka ay saameyn ku yeelan karto cudurka COVID-19 oo haatan galay madaxdii ugu sareysay dalkaasi iyadoo laga cabsi qabo in markaasii muddo kooban ama dhowr bilood ay dib u dhacdo doorashada guud ee dalka Mareykanka
inkastoo dowladda Mareykanka iyadoo mar walba ku dadaalayso sidii dalkaasi doorashadiisa ay waqtigeeda ugu dhici lahayd waxaana musharaxiinta markaasi u tartamaya xilkan ay doonayaan in markaasi doorashada waqtigeeda la dhaafsiina gudaan daawadayaal wararkii oo maanta aad kala socoteen channelkeena YouTube-ka ee xulashada wararka intaas ayuu ku dhanyahay wararkan ee warar la mid ah intaan mar kale ku wada kulmi doono dhamaanteen oo isku duuban xanadi kaga tagayna sidaas iyo nabadgelyo.